شيخ حسن داهر ويس أيام بحي وليسي وجوه ريي أو ورباهن أي ليلته وريسي كان أو وربحين بدن أي كده حشرته أي نقول يا مركي وجوه ريسي يا شيخ حسن داهر ويس أو ريسي سي صحافة أملو أو قلادو إن صحفيين ولا هذا وريه ميجل أو دين عمان كوغسو ورانتي جريرة تورنتا ستار أي الله كولاتي شيخ حسن داهر ويس waxayna sheegtay in kulanka uu dhacay intii uu talada hayay madaxweyne Obama oo aan la dooran madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Sheikh Xasan Daahir Awees oo ka mid ahaa hogaamiyaasha Al-Shabaab intii uu naftiisa kala soo baxsan sanadkii 2013 ayaa ku jira liiska argagixisada Mareykanka iyo UN-ka, waxaana uu horey u baneeyay dilalka dad shacab ah iyo ciidamada dowladda. xaaladda xasan daahir aweys ayaa ah xabsi guri, waxaana uu la nool yahay dhowr xaas iyo caruur gaaraysa 28 qof. waxa uu ka hadlay maxkamadii islaamiga ahaa kooxda al-shabaab iyo sidii uu uga soo goostay kooxda al-shabaab. wareysiga ayaa ahaa fursad si gaara loo siiyey saxafiyaddan sanadkii hore, iyadoona heshiis lagula galay inaysan daabicin. xilligaas oo ay socdeen waawaan lagu doonayo in dowladda qatar loo wareejiyo Sheikh Xasan Daahir Aweys, taas oo markii dambe fashilantay. saxafiyadda ayaa sheegaysa in Sheikh Xasan Daahir Aweys dowladdu ka gaabsatay inay maxkamad soo taagto ama dil lagu xukumo, taas oo ay ugu wacan tahay beesha weyn ee habar gidir uu ka soo jeedo. wareysiga lala yeeshay Sheikh Xasan Daahir Aweys waxa uu ku difaacay wixii uu ku kacay xilligii uu Xisbul Islaam iyo Al-Shabaab ka mid ahaa. mar la weydiiyey sababta uu dhaleeceyn waayey dilalka dadka rayidka, ayuu sheegay in dagaalka noocaas uu yahay oo dadka aan waxba galabsan ay ku dhintaan, xilliga dagaalka lagu jirana aysan saamaxayn in wax la kala sooco. Sheikh Xasan Daahir Aweys ayaa ku dooday inuusan ka mid ahayn Al-Shabaab laakiin uu ku xirnaa ama uu xiriir la lahaa. kama mid ahayn laakiin waan ku taageeray, farqi ayaa u dhexeeya inaad taageerto iyo inaad ka mid tahay. waxay la dagaalamayeen cadowgeenna, sidaas ayaana ku taageeray. falalkooda qaarkood lama qabin, kumana raacin, ayuu yiri Sheikh Xasan Daahir Aweys. Michael Shifad oo ka tirsan Toronto Star ayaa wareysigan la yeelatay Sheikh Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalka Soomaaliya.